هذا سو حني دونا أما عن هالني دوكومنتيو الدولة الصومالية ودرتاي بقول سجاش أو دنيا أه يسدو كله دوكومنتي سي أسوأ إن كبر نشان أو شركة الدولة كش غياء أو سي أبا كلا استعمالها الصومالية أما دنيا هو ذي ذا استعمالها دوكومنتي ذا عن هالني الله إن أو وحل أو شركة كش غياء أو أي هيئة دغرمة مذوبة لين عدول مات كودي وانكشن يسدوا كل على جارسيه بقول سجاشن يسدد دول أو دنيا ده وأنا ورجلين وحال ورجلين يا إن ديار ده استعمال قبل ده وقوي الصومالية أما وقوي الصوماليا أيضا استعمال كرين أما على جهة كرين يسدوا كلنا على جل حرير كرين هذا جل واحد كان راضيها أو ديار ده وقوي ده حريران أما دول ما جد لوجهه كريه وعور قدر لوجفر يا

in soomaaliya hawadeeda ay maamulan karto somalilanna ay gasha khasaare xoog leh oo qalabkii ay soo gaday oo taywan laga keenay aysan shaqaynayn shaqaalihii ay tababaratayna sidoo kale aysan wax shaqo ah qaban karin notomka labaad ee la diray waxaa lagu wargelinayaa diyaaradaha hawada soomaaliya isticmaalaya in aysan ku xirnaan karin amarna ka qaadan karin shaqaalaha duulimaadyada ka shaqeeya ee jooga deegaanada maamulka somalilan gaar ahaan garoonka diyaradaha ee magaalada hargeysa waxaana sababta loogu sheegay

bismilahi ramaaniaxiim asalaamu calaykum waraxmatulaahi wbarakaatu waan wanaagsan daawad meel kastoad joogtaad baamijfaqgcm waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay caawa dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya mareyka gaza xamaas oo maanta bartilmaameedsatay taangiye ay lahaayeen ciidamada israil khasaare culus oo lasoo gaarsiiyey gantaalo blastig ah oo lagu weeraray qeybo kamid dhulk xoogga ku haystaan gumaysiga israaiil maraykanka oo lagu eedeynayo in uu gebi ahaanba afduubtay golahii ammaanka ee qaramada midoobay xoga iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin hayaa ee soo dhawaada daawadadad nagu cusubta nagu soo biir muuqaalka shiergaree aragtida qeybtaos commintiga ku reebo mahadsanid ciidamada gumaystaha israa'il ayaa ku dhawaaqay in nidaamkooda difaaca hawada ee lagu magacaabo hadis uu ka hortagay gantaal blastic ah meel ka baxsan hawada koonfur bari maanta oo khamiis ahayd waxaana warsaxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada israaiil lagu sheegay in gantaalkan uu kusoo wajahnaa dhulkooda islamarkaana la doonayay in lagu bartilmaameedsado goobaha ay shacabka ku badan yihiin hase ahaatee laga hortagay war-saxaafadeedka ciidamada laguma sheegin halka laga soo tuuray gantaalkan iyo waliba gantaallo kale oo xigay iyo waliba sidoo kale meelaha saxda ama bartilmaameedka saxda ah ee uu ku wajahnaa wariyaha al-jazeire ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka israael ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen beyd xanuun iyo sidoo kale deegaanka tal alzatar ee xerada jabeliya ee waqooyiga mariynkan gaza wariyaha waxa uu intaasi ku daray in diyaaradaha israael ay duqeyn culus ku qaadeen xerooyinka preg iyo nuseyrad ee bartamaha marinkan gaza dhankeedana kanaalka daaxgacmeedka al aqsa ayaa sheegay in duqeymaha cirka israiil ay la beegsadeen gobo kala duwan oo katirsan xaafada al shujaaciya ee bariga magaalada gaza waxaana qeyb ay kayihiin duqeymaha habeen iyo maalin ay wadaan ciidamada israaiil oo dadka rayidka ah lagu dhameynayo guutada alkasaam garabka milatari ee dhaqdhaqaaq iska cabinta islaamiga xamaasna waxay sheegeen inay beegsadeen taangi nooca meerkeeba oo israail ay leedahay waxaana lala bartilmaameydsaday madfaca la yiraahdo alyaasiin boqol iyo shan waxaana weerarka uu ka dhacay xaafada al zaytuun ee bariga magaalada gaza guutada alkhasam ayaa war kale oo ay soo saartay waxay ku sheegeen in iyaga oo ay weheliyaan guutooyinka e qaabilsan qeybta madaafiicda ku garaaceen isu imaatin ay ciidamada eisraaiil ku lahaayeen koonfurta xaafada zaytuun maalmo badan ayaa waxaa socday dagaalo xoogan oo udhexeeya iska cabinta falastiiniiinta iyo ciidamada gumeysiga israaiil oo isku dayaya inay gudaha u galaan ee xaafada al zaytuun waxaana sidoo kale taasi ay keentay in khasaare xoogan lasoo gaarsiiya ciidamada israiil weerarkan iyo taangigan lab tilmaameysaay marka laga reebo taangiga inuu burburay kasaaraha nafeed inta uula egya lama oga laakiin dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta geesta kalena haweeneyda lagu magacaabo faranciska albens ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha ee dhulka falastiin oo la hadashay aljaziira waxa ay sheegtay in maraykanka uu afduubtay golaha amaanka hadaladeeda hal iyo laba hadii aan ka iraahdo waxay tiri maraykanka ayaa afduubtay golaha ammaanka isaga oo isticmaalay awoodiisa diidmada qayaxan ee vitoga sadex jeer oouu si buuxda u taageeray israail golaha amaanka ayaa lacaqalaey waxaana lagu carqaladeey diidmada qayaxan ee maraykanka dhammaan shaqaalaha caalamiga ah ee ka tagay gaza ayaa xaqiijiyay in wax <much> u muuqda ya uu yahay qeyb aada u yar oo kamida dhibaatada dadka degan marinka baabuur gaarysa ilaa kun baabuur oo gargaarah waa in galatwqooyiga marinka gazmaalin kasta si ay magdhow uga bixiyaan waxylada baan ee ay geysatay iral ma ogolaan karno in israal ay sii wado xasuuqa ay kuhayso falastiniiinta marinka gaz waxa cad in ujeedka iral u yahay in faltinint laga barakiciyor taliska ciidamada maraykanka ayaa ku dhawaaqay maanta inay soo rideen lix diyaaradood oo kuwa aan duulyaha lahayn ah oo ay lahaayeen kooxda ansaarula ee xootiyiinta ee ku sugan baddacas taliska dhexe ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xootiyiintu ay soo soo ganeen ama soo direen

E, maraykanka iyo in ingiriska lana tuso awooda ay leeyihiin kooxaha xtiintatiintwasg wadi donaan bxiga ay ku hayaan maraakiibta itimaalaysa badacas ilaa inta lagasoo gabagaben dagaal oo ral ayjoojinso dagaaa imarkaa aglso hesiiabajooji ageesta kalena weriyaa jarayaasheegay in dhawaqaseriga digniinta laga maqlay magaalooyinka kale ah maflasim iyo sidoo kale niir-am ee waqooyiga marinka geza kadib markii gantaal laga soo tuuray marinka gaza uu halkaasi ku habsaday guutooyinka al-qudus garabka milatari ee xarakada jihaad islaami ayaa ku dhawaaqay inay gantaalo ku garaaceen alaim iyo sidoo kale nir-am taasoo jawaab u ah duqaymaha ay ciidamada israaiil ku hayaan dadka rayidka mar gaz inta duqeymaha ay socdeen iyo digniinta la maqlayay waxaa la sheegay in kalcarar iyo waliba isbuurasho xoogan ay kadhalatay oo dad badanoo isralinah ay naftoodi la baxsadeen geesta kale ururka bisha ca falastiin ayaa ku dhawaaqay in falastiiniiin ah ay dhaawacmeen intii lagu guda jiray dulaanka ciidamada maamulka ee magaalada betlam ee koonfurta danta galbeed horaantii ciidamada gumaysiga ayaa gudaha ugalay ee maamulka baytul maqrib waxayna xireen ehlada dadkii ka dambeeyey weerarka toogashada ah ee ka dhacay koontaroolka al zaciim ee bariga magaalada qudus ee la haysto kadib markii ay weerareen guryahooda oo ku yaala tuulooyinka bayt tamar iyo sidoo kale zatara